in ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed soo gaaray gabadhii maanta kaas oo ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud wariyaha nashad maanka Abukar Maxamed ayaa noo faahfaahiyay ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaalka dhacay deegaanka Balicad iyo 44 oo ah oo ku yaala xadka kala qaybiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galgaduud dagaalka oo soo bilowday saaka xilli hore ayaa soo gaaray gabadhii caawa waxana dagaalku sababay qasaare aad u fara badan dhinacyada dagaalamaya ayaa isku adeegsanayay hubka noocidiisa kala gadisan iyo gaadiidka dagaalka dhaawacyada ka dhashay dagaalka tan iyo saaka ka socday deegaanka Balacad iyo 44 ayaa la kala geeyay isbitaalada degmooyinka Cabadwaaq iyo Cadaado waxaana halkaasii lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad inta badan dadkii reer guuraaga ay ku noolaa deegaanada lagu dagaalamayo ayaa iskaga barakacay iyagoo naftooda kala cabsanaya in waxyeelo ka soo gaadho hubka la isweydaarsanayo inkastoo xabadu istaagtay gabadhii caawa haddana waxaa jira gurmadiyo labada dhinaca oo soo kala gaaray iyadoo halkaasna si weyn looga dareemayo mana jirto ilaa hadda cid ku baxday oo kala dhexgashay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari ee qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa cali daahir ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka balicad waxayna si wada jira u cambaarayeen dagaalka nasiib darrada ee ka soo cusboonaaday deegaanka balicad ee ku yaala gobolka galgaduud madaxda ayaa sidoo kale amray in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka loona dhaglugnaado baaqyada nabadeed ee madaxda iyo waxgaradka samaha jecel madaxda waxaa sidoo kale xuseen ciidamo iyo dad mas-uuliyiin ay u dirayaan deegaanada dagaaladu ka socdaan si loo joojiyo colaadda sidoo kalena ay xiriir la sameynayaan madaxda dowlad deegaanka soomaalida itoobiya si ay qayb uga noqdaan joojinta colaadda ka taagan xuduudka ay wadaagaan sharmaarke maxamed maxamuud radio kulmiye magaalada cadaado agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta magacaabay taliyaha cusub ee nabadsugidda gobolka Banaadir kadib markii bilka hore xilkaasi uu ka qaaday taliyaha xilkaasi hayay Ibrahim Macalin agaasimaha Fahad Yaasiin ayaa xilka taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir u magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa madaxii ilaaladiisa gaarka ah Yaasiin Farey oo ah nin dhalinyaro ah ayaa hore ula soo shaqeeyay taliyashii hore ee NSA soo maray waxa uuna bedelay taliyihii ku meel gaarka ah ee muddada bilka xilkaasi hayay ee Ciise Maxamuud Ciise taliska nabadsugidda gobolka Banaadir ayaa ka mid ah taliyashii isbeddelka uu ku dhacay sanadihii ugu dambeeyay waxaana saddexdii sano ee ugu dambeysay la bedelay ilaa saddex taliye wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hadashay xarigii agaasimiyey maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi wasiir saareen caawo Yunus Duran calaahay noo faahfaahiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuziyabi Karnuur ayaa maanta ka hadashay xarig la sheegay in ciidamada amniga gaar ahaan kuwa booliiska ay u geysteen maalinka hore agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaas Maxamuud Maxamed Buule wasiir Fuziya ayaa sheegtay in aan la soo wadaagin ka wasaaradahan xarigga agaasimaha iyo sababta ka dambeysay sidoo kale Fuziya ayaa sheegtay in arrintan ay kala shaqeynayaan xeerlaalinta qaranka iyo hanti dhowrka guud ayna diyaar u yihiin baaritaan waafi ah oo wasaaradda ah isugu yeernay warbaahinta in aan ugu warbixino xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka waxaa la xiray 4 April 2020 habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneed 9:00 ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray waxaana socdo baaritaan badan wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso waxaan diyaar u wadanahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walba lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xariga agaasimaha Buule waxayna wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in wasaaradda caafimaadka uu soo galay tuhun la xiriira musuqmaasuq baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020 ee maamulkaasi axmed sadaq yaro oo baydhabo joogay warkaan ina soo diray shirkii maanta ay ku yeesheen magaalada baydhabo golaha wakiilada koonfur galbeed Soomaaliya ajendihiisana uu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2020 ee koonfur galbeed Soomaaliya waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada koonfur galbeed Dr. Saciid Cali Fiqi waxaana soo xaadiray mudanayaal gaaraya 87 mudane waxaana u codeeyay 84 halka mid ka mid ah uu ka aamusay mid kalena uu diiday kadib waxaa goobta ka hadlay
qaar kamida xilibanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibtay miisaaniyada. Hadalladii koobnaa ee meesha laga jeediyay waxa ka jawaabay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii hore waliba ciidanka maandagay mudnaasha golaha wakiilada si sharaf leh iyo fikirshoon ku dhiibdeen inta badan commentis aan badanayeen, laakiin waliba jirtay dhowr su'aalo oo ilaa iyo dhowr edban weydiin gudoomiyaha ciidanka maad isu sahan koobi su'aalo oo edban weydiin haddii aana fiiri oo diban kanagada edbankii aan ka horeeyo su'aalo weydiiyey oo ahaa edban Idris saaxiibka Idris inta badan commentis ahayn, laakiin waliba weydiiyey haddii jiraan sharciyo oo in sheegada wasaaradda maaliyadda ka shaqeysa oo baarlamaanka ansixiyeen sida sharciga oo maamulka maaliyadda waliba jirtay lamada kutubisiyeedka golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligaas jiray in ansixiyeen ilaa iyo sida sharci oo ahaayeen meel raay sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha ama Public Financial Management Act iyo sharciga oo canshuuraha oo Taxation Act ahay. Kadib waxaa la gudagalay codeynta. Sidaan horey u sheegnayba, waxaa 87 soo xaadirtay 84 kamid ah ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana natiijada ku dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu sidoo kale loo qaybiyay nuqullo la xiriira dhulalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la filayo in maalinta berriya dib ay isugu soo laabtaan isla markaana ay sii wadaan doodista iyo akhrinta ku aadan sharciga dhulalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya danab ayaa maanta kala dhex galay beelo maalmahan ku dagaalamayay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xanad Maxamed Karaamaha inoo faahfaahiyo. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab, ayaa maanta la geeyay degmada Walaweyn iyo deegaanada hoostaga, kuwa oo maalmihii dambe ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhaxeeya beelo wada dega halkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saldhigyo cusub ka sameystay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi iyo deegaanada hoostaga si ay u kala dhex galaan beelo maalmahan dagaal qaran halkaasi uu ku dhaxmaray. Saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada ayaa odayaal ka kala socda labada beel, waxay kula hadleen gudaha degmadaasi iyagoona u sheegay inaysan yeelin in degmada inta ay joogaan ay ku dagaalamaan ama dad aanoyin qabiil lagu dhex dilo. Laba kamid ee saraakiisha ciidamada danab ayaa warbaahinta kula hadlay waxayna sheegeen: dhamaanteena waxaan saaran mas'uuliyadna saaran, anigu waxaan qaabilsanahay amniga, taliyaamiga danab baanahay, waxaan qaabilsanahay amniga. Waxaan rabnaa beeshaan sidii nabadda ugu nooleydeen inaa loogu noolaado oo aysan ka dhicin in dad la gubo masaakiina, qof la qoorta laga jaro. Dhibaatadaasi intan aan joognaa anagu foolxumaynagu tahay, idinkan foolxumaynagu tahay. Mare saasoo hadlayana anaga qabiilkiina maaqa waan ii sheegay, qabiilna shaqo kuma lihi anaga. Marka waxaan ii sheegayaa adigoo raalliya, waxaa samayn kartaan madax meel u sarayso laga taabto malaha. Wiilashiyeenna waa la hadli kartaan qorigiyaha dhiga, difaaco qalabkaaga iyo hubkaaga, waxa difaacata hantidaada laqodolaha gacmaha laabo seexa hantidaa la dhaho inti tabarta iyadaana anagu inaan kaa difaacno baan isku dayna, waana difaacayna insha allah. Waxaa laydin karaa oo keliya marka inaa arrintan nagala shaqaysaan, annagu qofkaan qabanayno aan meesha ka saarayno aan la dagaalsannahay maahan qof gurigiisa difaacaraya, maahan qof hadda gudoomiye oo kale inta difaacayo oo meel mas-uul dowladeed ku jiro difaacanayo oo wixii caadi uu ku soo socda ka celinayo, maahan qof adiga bakhaarkaagii meeshaadi dukaankaagii qof kugu soo weeraraya, maaha inaan ku dhahayno dukaankaaga ka soo baxo
adiga lagu gara wax lagu geysanay ma anay ma daawada diriskiina aanu ogtina aan joogno wax xaq u leenahay wax walba saarna kal cilmi qof aan raali ka noqonayn ma jiro hubkiina dagaa weerar kumiin naftina weerar kumiin wiilashina weerar kumiin laakiin waxa rabnaa in amn uu dhaco in amn uu dhaco gudoomiyaha la shaqeeyo anay gudoomiyaha hoos tagnaa waxa rabnaa marka haa u fahmiina xumaan hadii aad aragtaan kuleel farabadan anay waxa waa in ciidankeena ma uu amn helo adiguna amn heshaan adiguna aad kala badbaadaan muhiimadan waa intaas inta la og yahay dagaaladan waxa ku dhintay ku dhawaad 20 qof oo isku jira dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dad rayid ah shalay uu dambeeyay gudaha degmadaasi waxa lagu dilay laguna gubay qof sida la sheegay madaxa looga jiray dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay ku dhawaad 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeelada Hoose Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahin war saxaafadeed ay soo saareen dawladda federaalka Soomaaliya ee taliska Africom ayaa waxa looga hadlay duqeyn cusub oo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed qoraalkan oo ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa looga hadlay in weerarkaas oo dhanka cirka ah ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom sidoo kale dawladda federaalka ayaa xaqiijisay in weerarkaas oo dhacay 5 bishan lagu dilay ilaa 8 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidanka xooga dalka oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa duqeyn xalay ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeelada Hoose ku dilay 8 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dawladda Soomaaliya dhanka kale ma jirto ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntaasi Mareykanka ayaa sanadkan 2020 ka kordhiyay howlgallada uu ka fuliyay Soomaaliya gaar ahaan duqeymaha uu la beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab maamulka qabuuraha Barakaad ayaa beeniyay in tiro gaaraysa 60 qof oo u geeriyooday coronavirus lagu aasay qabuurahaasi Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin iyadoo inta badan maanta la hadalayay in qabuuraha Barakaad lagu aasay hal maalin 60 qof kuwaasi oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa waxa arintaasi ka hadlay gudiga qabuuraha Barakaad Sheekh Cabdullaahi Cali Weheli iyo Cabdullaahi Barakaad oo ka mid ah gudiga qabuuraha Barakaad oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyay wararka sheegayo in qabuuraha Barakaad lagu aasay hal maalin 60 qof kuwaasi oo haddana lagu sheegay inay u dhinteen kuwaasi oo haddana lagu sheegay inay qabeen cudurka coronavirus Sheekh Cabdullaahi waxa uu sheegay in waxyaabahaasi lagu argagixinayo dadka shacabka ah sidoo kale Sheekh Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in cilcilis ahaan 5 maalin ee la soo dhaafay lagu aasay qabuuraha Barakaad in ka badan 10 qof aniga oo ku hadlaya magaca gudiga halkan waxaan rabaa inaan ka beeniyo warar maalmahan la isla dhexmarayay oo sheegaya in qabuuraha Barakaad hal maalin ama saacado kooban lagu aasay 64 qof oo dadkaas oo waliba la yiri waxa dhici karta in cudurkii uu maartay ay qabeen waxaan meeshan halkan ka cadeynayaa in arrinkaasi uu yahay arrin qaldan oo aan sax ahayn sababtoo ah weligeen mabana soo marin hal maalin oo aan aasno 60 iska daayay waxaan ugu badnaay 20 iyo dhowr qof xilligii dhibaatooyinka ka dhacday soobe agagaarka soobe markii dhibaatooyinka ka dhacday dadkiina soo gaar ugu badnaay dhowr 20 bay ahaayeen oo hal maalin macna ayaan ka hadlayaa hal maalin oo kaliya marka arrinkaas waa arrin runtii xaqiiqda ka fog dhammaan hadda markaan isku darno tirada 5 maalin ee la soo dhaafay qabuuraha Barakaad lagu aasay waa 12 qofood 12 qofood sidee ku dhici kartaa marka in hal maalin oo gelin hore waliba 60 iyo intaas marka hadalkaas waxaan leeyahay waa hadal aan laga fiirsanin waa hadal xaqiiqda ka fog waa hadal lagu qaldamay saa darteed waxaan dardaarmayaa dadka mas'uuliyiin hadii ay yihiin qeyrkoodba arrinkaas uu ka dhacay in ay dib u saxaan oo xaqiiqda ummada loo sheego hadalkan masuulkan ka tirsan gudiga qabuuraha Barakaad ayaa waxa uu iimaanayaa xilli inta badan la hadalhayay in hal maalin lagu aasay qabuuraha Barakaad 60 qof kuwaasi oo lagu sheegay inay qabeen cudurka coronavirus